maanta waxaan islahayn inuu shirkan loo furmaayo oo aan bilaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii maaragtay sababeen aan maxadkii ku soo toosay aan saddex bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aada u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirkan loo furmahay. Shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno maanta shaqada aan bilaabayno. Walaalayaal, aada ugu xumahay maanta in koorma la waayey la yidhaahdo 800 aan dhaafi weynay. Waxaan aad u aaminsanahay helabaana 500 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo saddex bilood fasax ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan, helabaanadeena ceeb ay ku tahay. Ummaddaan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Helabaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadaraan shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugeysa inay ku dhaqaaqaan ee waajibaadkeen aan dal ku hayno oo lanoo doortay inaan ummad u shaqayno waay oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa in labaanada yimid si soo xilqaamay, waa mahadsantiin waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah. Waa idinka mahadcelinayaa imaatanka helabaana badan ay yimid. Runtii aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Helabaanada maanta imaan waayey kuwa dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka joogay kala yihiin, waxaan leeyahay helabaanada dibadda jira baarlamaankii waa la furay, saddex bilood aan maaragtay fadhiga aan ka maqnayn ha yimaadeen. Helabaanada magaalada gudaheeda jooga imaan waayey walaalayaal, baarlamaankiin waa ceebayseen, idinkana waa is-ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weysay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo haadaro maanta saasaa shirkii ku baaqday. Dad magaalada jooga daraaddeed ayaan shirki maanta u qabsoomi waayey helabaana ah. Runtii helabaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka anaga shaqo wadna noogu dhiirigeliyaan, nagu buraarijiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo heer hoosaadka shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin xaq aynu leh inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay helabaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen shaxiga noo yaalo heer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadaridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo heer hoosaadkeen iyo dastuurkeen la farayo oo waajib dastuurii nagu ah. Helabaanayaal, waa idinku celinayaa maanta waa dhacday arrintan. Mar labaad aan iska ilaalino, koorma la waayey dembe annaga oo maaragtay magaaladeena joogna oo nabad qabna oo dalka deegaanka ammaanyahay, dalka ammaanyahay oo jidadka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo aad iyo aad arrintaas u foorxun tahay. Helabaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Helabaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa helabaanada maqanna. Waxaan leeyahay soo haadara arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambetan ku xigto. Helabaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Helabaanada maaragtay imaan waayo wixii heer hoosaadkeena sheegeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigani waa inoo xiran yahay dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan raaligelinayaa. Mahadsanidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.